waxa uu iska hor imaad dhex maray ciidanka booliska iyo ciidan la sheegay in laga ruqseeyay shaqada uu yaraan laba askari ayaa ku dhaawacmay rasaas ay iswadaarsadeen dhinacyadii ku dagaalamayay saldhigga dhexe ee magaalada Garoowe waxaana arrintaasi timid kadib markii shaqada laga eriyay ilaa iyo 30 askari oo ka tirsan ciidanka booliska Puntland kuwaasi oo iyagu maanta la wareegay dambi baarista iyo saldhigga dhexe ee magaalada Garoowe iska hor imaadkan dhex maray qaar ka mid ah ciidamada ammaanka Puntland ka hor imaadkan dhex maray ciidamada ayaa derbiyada iyo daaqadaha qaybta booliska ayaa waxaa ka muuqday saameyn ay ku yeelatay rasaasta taliska booliska qaybta gobolka Nugaal Faarax Warsame Daad ayaa waxa warbaahinta uga warbixiyay sida ay wax u dhaceen. Waxa taliska ciidanka booliska iyo taliska qaybta ku dhex yaala soo weeraray koox abaabulan oo ah jirri oo markii hore ka mid ahaan jiray taliska ciidanka booliska gaar ahaan qaybta booliska gobolka Nugaal markii hore ciidankaas waxay ahaayeen ciidan aan shaqayn oo shaqaysan waayey oo dhowr jeer aanu ka dalabnay inay shaqeeyaan. Sidaa darteed maadaama lagu jiro waqti xasaasi ah magaalada la rabo amnigeeda in wax laga qabto dardarna la geliyo waxaa noo sugnaatay inaanu ciidanka ku samayno reform reformkaasoo ah in ciidanka tiradiisa iyo tayadiisiba la kordhiyo. Guddiga amniga gobolka oo yeeshay shirarkoodii amniga looga hadlayay ayaa waxaa ka soo baxday in la sameeyo ciidan caasimaddu ay leedahay oo tiradiisa ay dhan tahay 100, ciidankaas oo la rabo inay caasimadda ka shaqeeyo amnigeedana sugaan magaaladan ay xasiliyaan. Waxaa la isla gartay in ciidanka aan shaqayn oo taliska qayb ka mid ah la ruqseeyo beddelkoodana ciidan shaqayn kara oo tayo iyo tiraba leh la keeno. 34 ka mid ah ciidanka ayaa la ruqseeyey, 34-na waxaan ka codsanay madaxweynaha inuu noo qarameeyo. Inta ka dhiman 100-kana waxaanu ku talagalay inaan ka soo ururino ciidanka booliska qaybta, sidaasna lagu sameeyo ciidan hawlgeli kara oo diyaar u ah shaqada habeen iyo maalin, tababarna la geliyo, gunnana la siiyo. Saasaan markaa aanu ku dhacday inaan quruqsayno. Ciidanka noocaas ah oo shaqada qabsada laga waayey ayaa saaka soo weeraray taliskii qaybta iyo taliskii booliska oo isku meelku iyo taliskii CID-da isku meelku yaalla. Shaqadii oo socota ayay yimaadeen, shaqadii bay joojiyeen. Hoggaamadii iyo saraakiishii shaqaynaysay iyo xafiisyadii oo dhan bay dadka ka jafeen. Anigoo aan imaanin ayaa laysoo wacay, waxaa meesha waa la haystaa. Kadibna anigu waa soo aaday meeshii oo la haysta markaa imina ka taga iri meesha mana qabsan kartaa ane. Kadibna xabad bay nagu bilaabeen, xabad ayagaa bilaabay, adu markii dambena xabad baa la isku riday. Meeshii waa ka kaxaynay, waana ka saaray. Haddeerna amnigu waa sugan yahay, taliskana waa arkaysaan waa shaqaynayaa. Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa sheegay in maxkamad lala tiigsan doono raggan soo qaaday weerarka. Cidii la ruqseeyey oo haddaan ciidanka booliska ka mid ahayn yaa saaka waxa isku dayday inay qabsato taliskii qaybta. Ciidamadii booliskuna waa iska caabiyeen, waana ka saareen sida taliskii qaybtu sheegayna. Dhaawacaas fudud oo sargaala xabadda ku dhacday iyo firarada yarar maahan khasaare kale ma jiraan. Haddana taliskii booliska qaybta ciidankii baa jooga, iyagiina hadda waxaan u diyaarinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida inay u soo jarto warqadoodii waarantiga ama soo qabashada ahayd si sharciga loo horkeeno. Waxaan rajaynayaa mar dhow haddii Alla idmo in sharciga la horkeeni doono, waayo waxay galeen dembi ummadda reer Puntland oo dhan iyo caasimadda iyo sharciga ciidankaba. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoowe.